waxaa habeenkii xalay ahaa ka dhacay degmada sheekh fal aad u argagax badan, kaasoo sababay dhimasho laba ruux iyo dhaawaca afar qof oo kale. Halkan oo ahaa in nin hubaysan oo ku hubaysan waran iyo soodh weerar ku soo qaaday niman fadhiya marfash qaad, halkaasoo uu ku dilay marxuun maxamuud axmed jaamac iyo marxuun maxamed maxamed cawil dhagjar. waxaa sidoo kale ninkani dhaawac u geystay afar qof oo kale oo laba ka mid ah ay dumar yihiin. ninkan ayaa sida la sheegaya ahaa mid xanuunsanaya oo aanay maskaxdiisu caadi ahayn. maamulka gobolka saaxil iyo ka degmada sheekh ayaa shir jaraa'id ay qabteen, waxa ay kaga warbixiyeen falkan xal habeenkii xalay ahaa ka dhacay degmada sheekh. waxa ugu horeyn halka hadal ka soo jeediyey taliyaha qaybta gobolka saaxil gaashaan la dhexe mursal xaaji warsame, isagoo taliyuhu sheegay in ay gacanta ku hayaan gacan ku dhiglihii geystay falkaasi. halkan waxaan u wada nimi inta iyaduba shaqaan u wada nimi, shaqadaasoo ah mid ammaanka la xidhiidha. xalay waxa dhacdadii halkan ka dhacday oo runtii nin waran sitaa uu dad laayay, dadkaa uu laayayna ay tahay laba qof oo dhintay oo ninkaas uu waran ku dilay iyo afar qof oo dhaawac ayaan halkan u nimi. arrintaasuna runtii ciidanka booliiska ee saldhigga sheekh iyo ciidanka militariga iyo dadweynaha degmada sheekh iyo madaxdooda sida maayarka iyo golaha deegaanka iyo saldhigga sheekh siiba taliyaha saldhigga ayaan aada ugu mahadnaqaya. oo ninkii gacan ku dhiigla ahaa ee labada ruux halkaa ku dilay ee aan waxba galabsan ee sida xaqdarada u dilay gacanta ku soo dhigay, dabeetana gacantaanu ku haynaa waxay gacanta ku dhigeen had iyo goor wixii dembiye noocaasa gala ama maadhar ha noqoto ama kufsi ha noqoto ama dembiye kale ha noqoto ciidanka booliiska gacantay ku soo dhigaan, dabeetana hay-adaha sharciga la horgeeya. runtii waa arrin wax waa dhacaan wixii hadday wax dhaceen waxa weeye ciddii falkaa geysatay waxa muhiima oo sharci muhiima in la qabto sharciga la horgeeyay oo waajibaadkiisa halkan lagu mariyo oo hay-adaha sharcigu waajibaadkiisa mariyaan. runtii waxaan halkan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka saaxil, duqa gobolka berbera, duqa degmada sheekh iyo xildhibaanada golaha deegaanka iyo taliyaha saldhiggaba oo halkan ma garanaysaa hawshan haddan u wada gurmanayna gacan ka geystay, hadday gurma tahay iyo hadday tasiilaad tahay iyo hadday telecommunication tahay iyo hadday maawir tahay iyo hadday shaqo tahayba runtii aad baan ugu mahadnaqaya. markaanu hadalka soo gebagabaynaya oo hadalku intaa yahay dhaaran yahay. waxaa sidoo kale iyaguna halka hadallo kala duwan ka soo jeediyey guddoomiyaha gobolka saaxil, duqa degmada berbera cabdishukuur maxamed xasan cidin, maayarka degmada sheekh ibraahin cabdilaahi cabsiye, iyagoo tacsi tiraanyo la u diray ehelkii qaraabadii iyo qoyskii ay ka baxeen labadaasi marxuun, islamarkaana ilaahay uga baryeen in ilaahay shaafiyo ciddii wax ku noqotay falkaasi. waxaan leeyahay marka hore horta inaa ilaahi wainaa ilaahi raajicuun. dadka dhintay ee gacanka xaq darana ay dishay ninkaa xanuunsanaya oo waranka ku dilay habeenkii xalay ahaa, waxaan leeyahay ilaahay naxariista jannaha siiyo. dhammaan eheladii iyo qoyskii iyo qaraabadii ay ka baxeenay samiri iimana ka siiyo. kuwa dhaawacana waxaan ilaahay ugu barayaa inuu caafimaad sariicana siiyo oo ay noqdaan kuwii kasoo toosaa kulaylka kasoo gaadhay iyo dhaawacyada kasoo gaadhay ninka xanuunsanaya gacantiisa. mashaqo yar may ahayn, haddana qadar bay ayaa ka dhacay meesha. kugu dhimay oo kaa dhimay bay ahayd dad uu wada garanayo oo ayuu waran saa u wada mariyay iyo tuuri cid filaysa oo ka mid ahayd dadkaas iyo bulshada kale toona midna ma jirin. waxaan leeyahay waa qadarba halkaa ka dhacay gurmad wacanna sidaa taliyaha qaybta u sheegay waa laga sameeyey, ama boliiska ha noqoto iyo madaxdiisa ama dadweynaha reer sheekh ha noqoto oo yar iyo weyn bay isugu jira, ama ha noqoto maamulka iyo golaha deegaanka si xoog leh ayaa loogu howlgalay qolada gobolka. madaxda gobolkuna iyaguna intaa telefoonkii ka socdeen oo maantana saakan ku soo waabiraysteen ilaa xalayna waxa laga wada hadlayay media. marka hore ilaahay baa mahadle, marka labaad runtii waxaan halkan ugu mahad celinaynaa odayaasha iyo cunqaasha labada dhinac, dhinacii waxyeeladu ka dhacday iyo dhinacii waxyeeladu ay ku dhacday, sida dadaalka iyo kartida iyo jacaylka iyo toolnimada ku jirto ay u soo afjareen hawshii xaalada ka dhacday degmada sheekh. waxaan ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa kuu dhintay naxariista janno geeyo, kuwa
حنوسنا يا أوتشي فا نمرضي كده عينا إن الله يعاف ما سنا عن السيو حقول لك أنا نقوم هذا علني يا تليها سلقة شيخ تليها كيفتها إن كلها ديان كيا شيخ يو قدومي هو ده يشعب يقرأ شيخ أوسي كرتي كشرتو يددال عن عادي هني وهلق علي حوشي حلك العضي دمنا الشيخ أو عمل labada dhinac ay dadku ka dhinteen waxaan leenahay ilaahay naxariistii jannada ka waraabiyo dadka dhaawacmayna waxaan leenahay ilaahay kuwii ka kaca ka dhigo taliyaha ciidamada saldhigga sheekh taliyaha qaybta gobolka saaxil duqa magaalada degmada sheekh xildhibaanada shacbiga magaalada sheekh aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa siday xalay toole arintaa ay uga gurmadeen in aniga iyo gudoomiyaha degmada Barbara Cabdishakuur asaaka ku soo waabareysanay lixdii aroornimo magaalada Sheekh labada dhinac ay dadku ka dhinteen odayaashoodu siday hawshaan noola galeenna aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa waxaan kaloo halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa taliyaha ciidanka Puliiska Soomaaliland jaranka wasiirka madaxtooyada iyo wasiirka amniga iyo wasiirka arrimaha gudaha oo iyaguna ila xalay toole aan naga dhigin marnaba telefoonka Faisal Aden Ismaaciil Television-ka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland degmada Sheekh